magaalada muqdisho maxkamadda gobolka banaadir maanta ka dhacayso oo muhiim si toos ah nooga daawanaysaa waa telefishinka qaranka maxkamadda gobolka ayaana idinkaga soo taginaynaa maanta eedeysanay Sayid Cali Macalin Cabdulle oo inuu gubay xaaskiisa Maxamed Luul Taali عرادي محمد لول عبد العزيز وطبعا gubay طبعا waxa soo galay ninka garsoorayaasha maxkamadda waxa jooga hoolka والدينتا لدى محمد لول waxa sidoo ay eedeysanaha xabadka xeerada guud ee qaranka oo kala jooga waxaana maaragta dabcan si toos ah uga socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya oo idin soo baahinaya dhacdadan iyo sida ay maanta u dhacayso dabcan maxkamadeyntiisa oo goobjoog noqon doona maxkamadda waxa laga sugayo waa go'aanka xukun ay soo saarayso oo dabcan ah xukunka dacwadda eedeysan Sayid Cali Macalin aadan oo dabcan maaragta maanta la filayo dacwadeyntiisa waxaana dacwadu ay soo socotay ama qaadatay laba fadhi oo kala duwan oo lagu dhageystay qareenada difaacaya eedeysanaha sidoo kale waxaa la dhageystay oo dabcan toos loo daawaday ayadoo warbaahintu ay live tahay sidoo kale eedeysanaha Sayid Cali oo dabcan asagana su'aalo weydiinayeen qareenada difaaca eedeysanaha waxaa sidoo kale su'aalo weydiiyey xafiiska xeerada guud ee qaranka gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir Saalax Cali Maxamuud habka falka lagu soo eedeeyay in wax ka jiraan iyo sidoo kale aanshida eedam waxyaabaha Saalax ayraadii eedeysanay Sayid Cali uu sheegay waxaa ka mid ah in damka asagu shiday kadib markii ay xaaskiisu isku maaraafeen hadallo isla markaana isku qabsadeen doodo xiriirta masayr iyo wax la mid ah sidaas dabcan goordhow ay maxkamadeyntu waaqasta bilaaban doonta oo la filaya in xukunku uu bilowdo marka waxaana idinka lagu leeyahay sidii loo hagaajin lahaa dadka meesha isugu yimid si loo maaragta bilaabo maxkamadeynta waxaana mar dhow bilaabanaysaa ku dhawaaqista xukunka waxaa la sugayaa keliya in gudoomiyaha maxkamadda uu soo galo iyo sidoo kale garsoorka kadibna ay ku dhawaaqaan xukunka eedeysanaha oo dabcan saacad kadib ama ay raahday daqiiqado kadib lagu dhawaaqi doono howlka fadhi waxaa sidoo kale jooga oo booliiska gaar ahaan hay'adda dambaarista CID ay keentay eedeysanaha Sayid Cali Macalin Cabdulle oo dabcan xaaskiisa fadhiya qayb kala galay maxaabiista oo dabcan ku dhawaaqista ayaa la filayaa inuu bilowdo marka dabcan si toos ah waxaad nooga daawanaysaan waa telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu si toos ah uga socotaan waxaa sidoo kale aad ka daawanaysaan bahda ay raahdee warbaahinta qaranka qaybeeda kala duwan sida raadiyo Muqdisho wakaalada wararka Soona iyo sidoo kale guud ahaan beejijka aan ku leenahay goodhow marka waxaa gudoomiyaha uu soo galay markan xukunka ayaa lagu dhawaaqi doonaa markan sugaynaa in
بسم الله الرحمن الرحيم. جمهورية فدرالية الصومالية مقع دمينة الصوماليات محكمة قبل كبنادير خيطة عقاب كلام تشيع ما أنت أي تاريخ وتالف لبس الدحال لما تكون أفري لباتنك محكمة قبل كبنادير لأنت تشيع وحيكون دوار كيساتي وفصفضوا كبغلين لباتن فخردي سيدحاد حير كابك أفري لباتن كاسو إذا سنكي هاي سيد علي معلم داود هنا بلك خرسي عثمان أفري لباتن جرا كل شحمر بجندركين لي كل خيرا حرونك بمبارك فيه دي كل هذه تغضبها أفر بغلطب لي أفر لا في قدر تصدق سجال فخري شكله بحرف في سداد حركة عقاب الصوماليات هي قدرك أفر بغلي أفر كان فخري شكله ولا لا في قدر تصدق سجال فخري شكله بحرف في سداد حركة عقاب الصوماليات جنحي شنتي بيش لبعضكم أفر لبعضك محكمة قبل كبنادر مركي أركتي إن أذساني سيد علي معلم داود ومحكمة كهر عديي إن أسيقا إيو مرحومة أي إصدقالين كهر إنت ونفل كدعين إسلها بينكاس مركي أركتي إن أذسانو شيغي إن حاسكيسو قد أهدي نين أضي أيان قرسانيا أو إلمها إلى كوريا أرنتاسنا وكحناقي markay aragtay in adeegsanu sheegay in asiga oo cariisan uu ku dhahay alaabtayda ayaan gubanayaa intii nin kale kugula jiifan lahaa markay aragtay in adeegsanuhu uu shidaal doontay markii intaas ay dhaafsadeen kadib taas oo cadeynaysa in adeegsanuhu qorsheeyay samaynta qalbiyeedka markay aragtay in adeegsanuhu uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhiga yaaleen uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin haddii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo taasoo cadeynaysa hadduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa debka qolka jidka iyo fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefanadii marxuumadda taasoo cadeynaysa in marxuumaddu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu debku qabsaday sida uu ku dooday eedeysanuhu markay aragtay in taleefanada marxuumaddu ay ku gubteen qolka uu gubay eedeysanuhu taas oo muujinaysa in marxuumaddu ay qolka dhex joogtay inta badanna taleefanadu ayna qofka ka harin saacadaasna ay ahayd xilli dambe markay aragtay in sawirka marxuumaddu uu ka muuqdo debka gubay jirkeeda oo dhan ayna suurtagal ahaynin in debka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumadda jirkeeda sida ka muuqata markay aragtay in eedeysanuu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyey hadalkii marxuumadda ay ku dhahdo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso taasnu ay keentay in uu xanaaqu ka tambadiyo sida uu sheegay xukunka maxkamadda gobolka banaadir iyadoo codsanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 fakradiisa koowaad xarafkiisa ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 fakradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka waxay eedeysanaysaa Sayd Cali Macalin Daawud kuwiisa faldiyeedka ku xusan qodobka 440 fakradiisa koowaad oo la aqriyo qodobka 39 fakradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay eedeysanaysaa Sayd Cali Macalin Daawud ku heshay faldiyeedka ku xusan qodobka 434 la aqriyo qodobka 39 fakradiisa koowaad xarafkiisa daa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay jinjiile Sayd Cali Macalin Daawud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaastii marxuumad luul cabdicasiis maxamed xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunka waxaa la gaara maanta oo taariikhdu tahay 6 bisha 3 2024 wabillahi tawfiiq